waxaa ka codsanayna inaynu barnaamij yacni noo sheer gareeyaan meel dheer noo gaarsiiyaan sidaa walaasheena aan raadinayna isku aragno. Gabadhan Soomaaliyeed waxaa ka maqan oo ay baadigoobayso waa walaasheed. Aabbu waa u geeriyooday laakiin eedooyin ayaa u sheegay in laga dardaarmay in la baadigoobo gabadha maqan oo ku dhowaad 20 kale oo caruur oo aabba dhalay la dhalatay laakiin aan meel lagu sheegin. Sidaa daraaddeed gabadhan waxaan codsanayaa in la badbaadiyo ayadaa ka xanuun badan gabdhahan oo ayadu waxaa leeyahay aabbaha lama yaqaanay duruuf inuu ku jirtaa laga yaabaa. Muuqaalka u sheergareeya oo meelo badan u gaarsiiya. Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu ka daweynayaa lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kala goysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kala goysyada gacmaha, anqawyada, kala goysyada cagaha, sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Ka faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda. Salaamu alaahi calaykum saaxiib yar soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka umadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu Cabdulcaziz Riili. Adigana waxaa tahay saaxiibka nala jira nala jooga muuqaalada noo sheergaray ee meelo badan u gaarsiiyay. Muuqaalkaasi sheergaray saaxiibada Facebook page-ka 1 million noo raacay. Soo dhawaada fooda ayaan gelinaynaa, nus million YouTube subscribe hadaan dhahdaan waa gaari doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa mar kale iyo mar kaleba in muuqaalkan meel fog la gaarsiiyo. Soo dhawow walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay. Al-Asima Hospital waxaa ka howlgala Dr. Haytham Ahmed Abood oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmo-la'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka, fiiro gaara dhammaan qalliimadu waa laser. Aqrigaraad Cabdikariin, intee degantaa xaafadda naga soo booqatay? Qaraab Madiino. Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka umadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay? Walaasheena aabeen dhalay. Walaashaa adigu la dhalatay? Magaceeda oo dhammaystiran ma sheegi kartaa? Magaceeda ma garanayo, laakiin maamada. Gabadha walaashaa magaceeda ma taqaanid? Maya. Laakiin hooyadeedna? Haa, Hudo. Hudaa lahaa. Waxa loogu daran taqaanid? Maya, wax loogu daran ma dhaafin, intaas ma dhaafi karnaa. Waayahay. Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran ii sheeg? Garaad Cabdikariin Galbeed. Naanees ma lahaa? Maya. Waa gartay. Aabbaha gabar u dhalay ayaa baadigoobaysaa si fiican oo aadan aqoonina ayadoo oo 89-ka ayadoo yacni xiliyada 89-ka isguursadeen ayadii aabo oo marka xiliyada dagaalada Hargeysa ay ka dhaceen Xamar ay imaatay maamada marka meesha isku guursadeen ayadoo uur lahay baxday Hargeysay u laabatay. Waa gartay. Marka aabo inay gabar u dhalatay oo maqlay marka gabadheena Ingiriiska maamada ay gashay marka meesha ayadoo ugu wadameysaa baalaha naxariistay u dhintay. Xiliyada aabba eeda u guursaday sanad ahaan ma sheegi kartaa? 89-kii. Maybe gabadha 90-kii ka dhalan kartaa? Si fiican. Meelahaas dhalan kartaa? 89-kii, 88-dii, adeeg labadaas meelahaas camal. Aabba iyo eedo meesha isku barteen amba ay isu guursadeen oo ku aqal-qalgaleen xaafad ahaan, magaalo ahaan, ma lagu sheegay? Muqdisho inay ahayd. Ayada maamada dagaalay intay imaadeen waqti xagga kasoo guureen, yacni dagaalay qallaasa ka dhacay marka meeshaasi isku guursadeen. Aabbaha Soomaali uu ka yahay? Habargidir. Haya. Ceyr. Habargidir ceyr waa. Eedada gabadha dhashana? Isaaq waa Habar Yoonis. Saasaa lagugu yiri. Way aqoonsan kartaa magacaas iyo xogtan haddii ay daawato amba ay gaadho gabadhaas amba eedada intaba. Soo marka aab intii uu noolaa wax dardaarana uu gabadha ku aadan? Aab intuu noolaa inuu raadiyo wuu jeclaa aabo mar walba. Niyadiisa way ku jirtay. Marka maadaama uu asaga oo dhintay eedooyinkeena dhaheen aabihiina gabadhaas inuu raadiyo wuu jeclaa, adiga nool gabadha walaasheena raadiya, saas darteeda anaga inaan raadin walaasheena go'aansanay. Waayahay. Hadda markii aab uu geeriyooday waxaa laga yaabaa geerida aab inaysan ogeyn? Si fiican. Aabba meeqasan ka hor dhintay? Aabo wuxuu dhintay alaa naxariistay 2006-dii. Dhintay. Wax xoga oo aad maqasheen in gabadhaas idin soo raadisay amba hooyadeed idinla soo xiriirtay? Maya, ma maqalna anaga. Inay Ingiriiska ee gashay gabadha, yacni maamada Ingiriiska ee gashay aan maqalnay. Maana hadda wax xoga oo kaleeto ka hayna ma jirto. Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray xilligaas aad is leedahay? Aabbe farmashi. Dow imi jiray. Waayahay. Eedo waxay qaban jirtay iyo wax nigala sheegay oo dheeraada? Maya, anaga inay meesha dagaaladii xagga kasoo guureen inta imaadeen ay iska guursadeen iyadoo uur la kala tageen bisaa nolosha. Familkeedoo kale qof laga yaqaanay amba aabaheed amba walaasheed
أبا واحد ولا غير يقين مجرى هذا مايا ما مقل مرتين هذا هو ذا اللي يجري وساق خبر يونس كهاد من بساع مقل أباها ما قعر ولا أباها نور إلا باتر واي هاي مرك لما أنتي قال مو قرتين أنتي ذنب ظن إن عاد جبدها الله بعض جوبه ولا راضي سيف عن ضل يدي بدي وده جو كان مرك ولا شيء أنا مرك نراضي إنه هذا هذا مقل يسق إنه يعني نوصل نسوي شيء ولا خسيا بدل نسوي هذا يسق جعلان هذا واي هاي ده كسر مال دوادنا عاونا يان وين لبادي جوبه مرك لما قع أباها ولا مسر إنه قو علي يقرأ جراد أباها ما يسق جراد عبد كرينج البيت واي هاي gabadha sadii marka magaca aaba ay aqoonsato amba maamadi way garan karaan dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta waxa ka codsan lahaadeen oo maadaama gabadhii ka maqan tahay waxa ka codsan lahaynaa inay noo barnaamij yaan noo share gareeyaan meel dheer noo gaarsiyaan sida walaasheena arradineena isku aragno jaliyadaha oo qabiilka gabadhaas oo yideedo saaqan waxa codsan lahayn inay garab ka geystaan oo ay idin raadiyaan telefoon number shaashada aan kugu qorno oo lagaala soo xiriiro هدي حقت قبلها الله هاي أبا أيدي أبا فميل كذي منو شيء كرتها سفي عنها هي فراس ديت تضبطني كو لحدني سجال لبطني لو يا كخر الأمر هاس أنا خرجت آخر لما كسر الغاز وعدونا وحرجينينا إن أتحكي شو قبلها ولاشة هو يدي يروح ليل كرا غير ابتياله مرك على حق سواد بين كل شيء يقول هاي جبدي يا كعنت كوينا العكس أقدر من هبل نقول ما أنت صنع وبين إلا حقيقة هان بدن عصام إنسان أبارتان ومرجع أقدرتان أبغى فيك أي ما هذا أو كاميرا فيديو الله يعرفه تازنا هان أصلا أنا كنت حدرتان عادين الآن هذا ميرسك أهدينا وحكى له إنه شيء جيسو وبرامش بعرفين تأقدر يسوا أصل هذا هاي وقت المهم جدًا ما أنا ما ماذا صدق يعني ما هذو إني عادي هذا مخلص إني نصور هذا waaradinay anaga gabadh walaasheena waan jecelnahay dal ii dibade walaalaheedu joogan taasna waxa santahay waxa rajayn inaan u soo laabato bin ilaal kariim adiga oo faraxsan oo xukeyl gabadhaas iyo familki insha Allah waxa santahay gudana muqaalka inta ayan jecelalahay inuu soo gabagabeeyo ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu soo galiyo rajada aan leenahay qalbiyo faraxsan qoys midaysan arashaan dadka kala maqan oo iseelo maalintii oo qiyaamada ilaahay inuu nagu shafeeco oo aniga adiga bajana aan galno intaan dib u kulmayno nabad galiyo